wafdigii ballaarnaayo hoggaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayli ayaa abaaro toddobadii maqreenimo waxay ka soo degeen geegada ay diyaaraduhu ka hadeen Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn kulanka wafdigan ayaa waxa ka warbixiyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku wehelinayay safarkaasi oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Nuur Carraala Duur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa boqorka boqor Salmaan naaibkiisa iyo waliyulcahadkiisa maxamed binu saldamaan waxaanu leenahay jasaahum allaahu khayran, ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan kaloonu mahadnaqaya anigu halkan madaxweyne ku-xigeenkii fursadda shacabkiisa uga soo faa'iideeyey, maadaama xaj lagu tagay. Madaxweyne ku-xigeenkii fursadda fursad camaliya u bedelay, fursad siyaasiya u bedelay, xajkii xaajo raaciyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu uga soo faa'iideeyey dadkiisii, wuxuu soo dhagax dhigay xidhiidh adag, wuxuu soo xidhay wax weyn oo aynu u baahannay. Waanu mahadnaqayaa. Oo runtii mug iyo miisaanba leh, oo qiimo leh, oo qaayo leh, oo qarannimo leh, inugu qaabishay oo ugu horreeyo boqorka boqor Salmaan binu Cabdilcasiis iyo wiilkiisa waliyulcahdi Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis mowqifka iyo mowqifka ay naga qaateen iyo macaamilka ay nala macaamileen iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay inugula dhaqmeen iyo ta inoo hayaan iyagana waa uga mahad celinayna. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayli, kaasoo ka sheekeeyey mas-uuliyiinta boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya uu la qaatay kulamo kala duwan muddadii halkaasi ku sugnaa. Runtii martiqaadkaasi wuxuu ahaa martiqaad aad u qaaliya, martiqaad karaamo badan qaranka u soo kordhiyey. Haddaan in yar ku noqdo habka iyo sida loo qaabilay maalintan, waxaan ahayd tirada aan maanta naga casuumay, iyadoo casuumaddani maanta aan ugu horreynin oo ninkaa la sheegay walaalkeena oo dhanna muwaadin sacuudi ah, isla markaana ka soo jeeda Soomaaliland, oo hawl adag ka galay laba jeero horow, laba xasho horow ka soo bilaabay, kanna maanta kii saddexaad ahaa. Maanta tiradan lagu casuumay sagaal qof waxaana hogaaminayay. Runtii waxaan halkaa kala kulannay karaamo iyo soo dhoweyn iyo weji furan. Waxaan la magacayn ama marka koowaad waxaa lagu casuumay magaca Soomaaliland. Waad garan kartiin dhammaanteen madaxdeennu weli baasboorkeenni waqtigiisii la ictiraafi ma gaadhin ama in laynoo fiiseeyo, annagoo sidana jinsiyada kala goongooniya markaad eegto ood ogtihiin dadkeennu dee madaxdeennu baasboora kala noocasitaan. Haddana waxaa loogu wada qoray dhammaanta iyo sagaalkeegaaba jinsiyadu Soomaaliland. waxaa la dejiyey qasriyadii martida dadka u ah boqorka oo ka bilaabata Jidda oo Maka ku xigto oo Muna ku xigto oo Carafa ku xigto ilaa iyo ugu dambeyntii Madiina ood la socoteen sida loo karaameeyey in lagu qaaday diyaarada gaar lagu qaaday laguna geeyay laguna soo celiyey. Waxa kale waxaan la iloobi karina boqorku ilaa cimrigiisa dheereeye sanad walba wuxuu sameeyaa dadka daafaha muslimka dunida ka casuumay maalin qada sharafa ayuu sameeyaa, martiqaad buu sameeyaa. Maalintaas waa maalinta labaad ciidda. Waxaan ka mid noqonay dadkii u sharifay oo qada sharafka ugu maalintii ku casuumay, iyadoo aniga iyo laba xubnood oo wafdi ka midhi ay la socdeen. Waxa kale taasi dheereed in haddana anigoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Soomaaliland uu igu daray 12 qof ee ugu sarreeyay dadka masuuliyiinta kala duwan la yimiday. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.